بسم الله الرحمن الرحيم دهورنا اكسن هلكاني وكينن قودبدا اوغو دوركرون وركا دهور وحا كاميدا فافاهنا دهرادها وكسو بحايا قصارها كردشي لزمها وزارة دي عافماتكو كدون تايدا دريد او دقنا دقال حوقن وعيدة مدى يتوبية دقال لمياشا الشباب كود احماري دقمدا دينصور ايقبال كباي Soomaaliya oo ka digtay wabiga Shabeelo oo maalmaha soo socda fatahaad xoogan ka sameeyo magaalada Baladweyne ee gobolka Hiiraan. Dawladda Kenya oo sheegtay in Soomaali badan ay ku dhinteen daadadka ku dhuftey Kenya iyo duufaan laga cabsi qabo inay saameeyaan qayb ka mid ah dalka. Ra'iisul Wasaare Xamse oo magaalada Nairobi u tagay heshiis amni iyo iskaashi dhexmaraya Soomaaliya iyo Kenya. Baradka dibadana waxaa ugu waaweyn Militariga Yuhuud oo ku amray shacabka Falastiiniyiinta inay ka baxaan magaalada Rafah. Iyo ku dhawaad 100 ruux oo ku geeriyooday daadad ku dhuftey qayb ka mid ah dalka Brazil. Wiilkaygiyo, hee, ISO 3 isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese. Ko, bes. Allahu Akbar. War meeqa tabeelan laamiyada ku arkay? Aba ma tayad rabtaa mise tabeelle? Tayo alayle. Haba u labayn Somali Sudanese. Somali Sudanese Hospital SSH. Premier Wallet baa tiraha bulshada ku bixi biilka ku dukaameyso ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet adeega adeega. marka la duhur wanaagsan dhigaystayaal waa 6da bisha shanaad ee may sanadku waa 2024 intii aad maqasheen qaar ka mid ah qodobada ugu waaweynaa warka duhur ee radio kulmay ay ahaayeen Cabdicasiis Saciid Bareed iyo Maryam Cabdulla Xasan ayaa idin waramaya u diyaar garoobay qodobada aad maqasheen oo faahfaahsan aynu ku bilaawnay ee faahfaahina dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dhismaha wasaaradda caafimaadka oo ku duntay dad rayid ah oo deganaa Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramay Goobtaani aan ku sugnahay waa goobta ay waxa ka dhaceen gurigaan dhismihiisa oo ahaa mid qadiimi ah ayaa ku soo dumay qoysaskii halkan deganaa waxaana ka dhashay qasaaro isku jira dhimasho iyo dhaawac ugu yaraan hal qof ayaa ku geeriyooday sida la xaqiijiyay oo ehelada ay xaqiijeen tiray inta ka badan way ku dhaawacmeen saaka aroortii ayuu gurigaan ku soo dumay qoysaskan danta yar ee halkan ku sugan waxaana qaarkood ay markaasii ka soo gaareen dhimasho iyo dhaawac iyadoona dadkii dhaawacmay loo qaaday isbitaalada magaalada caasimadda ee Muqdisho kooxaha gurmadka ayaa sheegay inay la tacaalayaan sidii ay u soo bixin lahaayeen qofka hoosaan guriga uu ku dumay isla markaana ilaa iyo imika la ogeyn in uu geeriyooday inuu nool yahay intaba degmada Boondheer ee gobolka Banaadir waxaa ku yaala guri qadiimi ah oo ay degan yihiin dad dhan yar isla markaana xilliyada roobka waxaa ka dhashay qasaaro isku jira dhimasho iyo dhaawac markay soo dumaan guryahaani qaar ka mid ah dadkii mashaqada ay ku dhacday oo la hadlay radio kulmiye ayaa inoogu warbixiyay sida ay wax u dhaceen iyagoona sheegay in meeshaani ay ka dhacday qasaaro isku jira dhimasho iyo dhaawac waa kuwan qaar ka mid ah ehelada oo radio kulmiye la hadlay saaka subaxnimadii waxaa dhacday inuu dabaq soo dhac dabac family buuxa ku jireen waxaa ku dhaawacmatay maamo oo saaid dhaawac u gaaray oo dhabac dhagaxa soo saaran yahay oo uumaanay waxaa gurmada gurmadka koowaad fadhiyay diriska ama saxaabtii dadka ay lahaayeen markii maamada dhaawacyada la soo bixiyay kadib waxaa dhacay in oo wiil uu ku jiro wiili meesha marxalad waxaa jirto adag waxaa la waayay meel gaadiidku uu soo maro meel dadka caawinayaan ay ka baxaan meel kasta oo laga galo meesha waa meel cakiran meel la maro ma lahan waxa dawladdu ka codsanaya in meelahan loo sameeyo meel gargaar degdeg laga fidiyo sababtoo ah dabaq wiiluhu ku yaalaa oo dabaq soo weyn oo meesha ku yaalaa meel la maro ma lahan anaga waxa ka imaanay meel gadaalo oo xaafad gadaalo ku taalo gurmad ahaana meesha uu maanay waxa ku dhaawacmay saddex qofood hal qofna ku jira hal dhe waxa gurmadkii labaad oo soo gaaray waxa dadkan oo aad u caawiyay dadka oo ilaa haddana la tacaalayo taagan gudoomiyasha degmada Boondheere dhammaan askarta kulli waa taagan yihiin sababta uu soo dumay waxa dabaq inuu dabaq oo waa hore uu yahay maalmahan urob daa ay si salaam badiyay taas darteed aan u soo dumay ay waa deganahay fiimil meesha lagu ogyahay oo degan ay ahaayeen badana xaafadaha aan waa soo marmaraa oo dadku waa maamada waa aqaana marka maamada saaid ay wax u gaareen dad kalena waa dhaawacmeen allah u fudayd dhaawac hal wiil ku jiraa hal wiil ku jiraa wiilasha dhaawac la qaada hadleen waxa dhayn hal wiil meesha nooga jiro wiilkii marka hadal la dacaalo si loo soo bixilaa doon intana allah u naxariisto doon nool yahay insha allah loo soo bixina saddex qofood isbitaal gargaarka degdeg ah wiil la hada wiil aanu meesha nooga geeriyooday hooyadeed ay ku dhaawacantay wiilal kalena meesha ay ku dhaawacmeen marka sartaani macnaa dhibaatadeed oo banaay oo maray dunta anigu waa iska adkaysanayno iska adinno ilaahay bas kaamisnin exact khasaareen oo geysta dhimashii dhaawacay biilki dhintay waa xaqiijiyay meesha ku jira shubka ku daboolan marka waxa ka cabsanayaa aniga dawladda Soomaaliya waxaan ka cabsanayaa sirtan aan soo dumaan oo dumaan dadka masaakiinta ku noolna dadka masaakiinta ayaa meel loo raadiyay oo guuraan
سوراني أنت دواتي خسارة كل سجل لاي دواتي خسارة دونك وين قبضته وأمر صوت دون تلاك تدوع كم أنا قنين لاك هدا أني دهاي ده يويل قرابة ويدا ده بعمل من ويدا جريود ذلك هذا أنت وحاسك عن قرابة أن ويلك مرد ومرك كيم على مرتي أنا هاي مرك هذا يوم مشوا كجري عن مسلا صبيح لا على قرش هاي وعبقى وجرا يعني دك كريا أمر جس عاف ما دد اللاسي ولا وسو قرمدو المعذور من هاي ده وكريه صاي أبي ورد المعذور منك ما عندني الاسبتال جفتابو اسبتال السعيمي ما عمله هاي أبا ودين ما سوى شقيسي إلهي وانو أماسي قبرنا أنا البيض وحكو مغيين إذن كنا وعنته أنا إلهي وقبت بيض قابويل يا برتي سوال إسلوذي يويل كالي ويلا كجيرو ويلا لرادنو يا يا أوكي ساكلا بس أهل ساعة وكود دمي إلا هدو كجيرا والو قدوها كاسا ما يا حد حد اللي بارقنا أنا وانا لبس سنة دقنا قرقان حد لو قسود دمي تفيق الدرب دعيسي روبك waa guri ingiriis kale dhismoqt anaga naf baan ugu soo raacday waska deganaayay taasoo ku dhigay danka kale gudoomiyaha arrimaha bulshada degmada Boodheere oo la hadlay idaacada kulmiye ayaan wax ka waydiinay sida ay wax u dhaceen iyo qasaaraha ka dhashay markii hore inta dhaawacantay een Allah buksiyo una boogadhayo ee saaka musiibo rabaani ayaa ka dhacday degmada Boodheere gaar ahaan waaxda daljirka ee musiibadaas oo ka dhalatay guriyihii qadiimiga ahaa oo runtii ah guri aad u burbursan dadkan ay ku dhiiradaan inay degaan guriyaha soo dumisaas oo aan saaka ku qeexi karno roobabkii miiganka ahaa ee maalmaha daay iyo gurigii qadiimi ahaa taasa sababtaas leeyahay burburka guriga walaahi inta hadda aan hayno wax rasmi ah lama hayo wali oo sida aad arkaysid waxaan la tacaaleynaa qaabkii aan ku soo samaynay bixilayeen wixii gudaha ku jiro laakiin inta saaka ku dhaawacantay waa saddex qofood hadda la xaqiijiyay walina qof ayaa la sheegayaa inuu ku jiro dhagax hoostiisa sidaas oo aragteen dhagaxa waa la burburinayaa oo waaxda gaadiidka iyo maamul gobolka Banaadir gaar ahaan waaxda gaadiidka ayaan codsanay oo dalbanay waxayna si degdeg ah weyn ugu soo jawaabeen oo hadda ayaga ayaa nala taagan wallahi waqtiga badan aan waxaan isku daynay dadka inaan ka wacyi gelinno u sheegno ka waanino inaysan ku dhiran meelaha halistaas ay ka imaan karto inayna ku nagaanin waa isku daynay laakiin dadkeena Soomaaliyeed waxaad u maleysaa inaynan baraarugsaneen inay riskigeena u bareerayaan inaysan ka fikireen waxa imaan doono ee waxa markaas xaaladda macnaheedu waqtigaas ay ku sugan yihiin kaliya ee ka cabir qaadanayaan marka la ayaan waxaan ku baaqayaa bulshada degmada Boodheere inay ka feejignaadaan waliba xilliyadan xilli roobaadka ah waxaan baaq ugu dirayaa bulshadeena inay ahaadaan dad fojigan dagaal xoogan ayaa ciidamada Itoobiya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab waxa uu ku dhaxmaray degmada Diinsoor ee gobolka Bay عبد القادر محمد نور هاينوفا فايوركان warar dheeraad ah ayaa ka soo baxay dagaal Al-Shabaab iyo ciidamada Itoobiya ku dhaxmareed dowladka degmada Diinsoor ee gobolka Bay dagaalka ayaa bilowday kadib markii Al-Shabaab weerar ay ku soo qaadeen saldhig Diinsoor ee ku leeyihiin ciidamada Itoobiya waxana halkaasii ka dhacay dagaal aad u xoogan Al-Shabaab ayaa goobta lagu gaarsiiyay qasaare aad u ballaaran iyadoo ay ka dhinteen dagaalamayaal halkay waxyeelo ka soo gaartay saddex ka mid ah kooxdii weerarka soo qaaday sidoo kale wararka ayaa intaasi waxay ku dariyaan in qasaare ay soo gaareen ciidamada Itoobiya ee ku sugnaa gobolka Bay sida lagu sheegay war ka soo baxay Al-Shabaab ayay ku tilmaameen inay weerar xoogan ku qaadeen saldhig ciidamada Itoobiya ee ku leeyihiin dowladka degmada Diinsoor goobta lagu dagaalamay haatan waxaa gacanta ku haya ciidamada Itoobiya iyadoo dib loo celiyay kooxdii weerarka soo qaaday Al-Shabaab ayaa inta badan waxay weerar ku soo qaadaan goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo aadmis waxana ka soo gaara qasaare aad u xoogan dhowr jeer ayay sidaan oo kale waxay weerar ugu qaadeen ciidamada Itoobiya ee ku sugan gobolka Bay xukuumadda Soomaaliya ayaa ka digtay in wabiga Shabeelle uu maalmaha soo socda fatahaad xoogan ka sameeyo qayb ka mid ah gobolka Hiiraan gaar ahaan magaalada Baladweyne Axmed Maxamed Ibrahim ayaa warkan faahfaahinaya qoraal ka soo baxay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ku sheegtay in wabiga Shabeelle dhanka Baladweyne uu cabirkiisa kor u kacay oo ku dhawaaday heerka khatarta ee uu ku fataho wabiga idan ugu baaqday shacabka halkaas ku dhaqan in ka fogaadaan goobaha biyo mareenada sida wabiyada iyo walba dooxooyinka
ديغانا ده قارا ايا هيليا روفكي اوغو بدنا سيدا يشاكت وزارة ده ديغان كيزبدل كعملة ده حكومة ده فدرال كاهي سوماليا ديغانا ده روفكي حوغان وهيلي دونايا وحاكم ده تسالان هادي هير شغال الله سوقاتو بلدويني جلالاقسي جوهر وحيلي دونا روفكي بدن بقول افرتني افر ملي متر قل مدوك قال كايو روس مريبي هوبيو ايا لشاكي اني هيلي دونان بقول افرتني سيدات لبع تدفو ملي متر بنتلان قلدوغب غروفي بوساسو وحي هيل دونان بقلاتن يزداد لبع تضبو مليمتر جوبلان قدو باردهري دولو يقر بهاري ايا هيل دونان بقل يطبو مليمتر رابو دحيا كنتم مليمتر إلا يبقل لفاتن مليمتر ايا لفليا اني كدعا مقالو ينكا كالدواني دالكا وحانا كميدا جوبلان تسالانا دي لو سوقاتو جلب كسمايو افمدو بقالي يبداده بقل إلا يبقل لفاتن مليمتر ايا هيل دونان بنتلان ايل غروبي يبوساسو وحي هيل دونان كنتن إلا يبقل مليمتر كوفر قلبيت بايدفو يحضر اي هيل دونا كنتن إلا يبقل مليمتر وراكا كسو بحي وزارة ديگان كيز بدل كعملادة حكومة دا صومالي ايا لغو شاقي ان تدك صوماليد لغو باعي هاي ان اي كفي جيگنادان قطر ولبو كاقي ماان كرتا لان كارروب كيوي والبدادات كاكرشا sidoo kale waxa ay tilmaamtay wasaaradu in ay suurtagal tahay in maalmaha soo aadan u fatahaad xoogan uu ka sameeyo deegaanada uu maro wabiyada Shabeelle iyo Waliba Jubo. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in Soomaali badan ay ku dhinteen daadad ku dhiftay Kenya iyo duufaano maanta ku wajahan wadankaas maslax Abu Karxaaji ayaa ino soo waramay. Dowladda Kenya waxa ay ku dhawaaqday ugu yaraan 227 qofood in ay dileen daadad xoogan oo ka dhashay roob lixaad leh oo ka daayay toddobaadkii aynu ka soo gudubnay qaybo badan oo waddankan ka mid ah. Dadka geeriyooday waxa u badan haween, caruur iyo dad waayeel ah, iyadoo qayb ay ka yihiin Soomaali dhawaan doon ay kula qalibantay dowladka magaalada Garissa oo 7 ka mid ah meedadkooda la helay, kuwa kalena la baadi goobayo, halka 25 ka mid ah Soomaalidaasi la soo badbaadiyay oo laanqeyrta cas ee waddankan Kenya ay kaalin ka geysteen. Sida ay sheegayaan xogaha hadda laga helayo waaxda saadaasha hawada ee Kenya, inta ka dhiman bishan May, roobabkan way sii socon doonaan. Sidoo kalena, maanta oo Isniin ah ayaa la filayaa in duufaan loogu magacdaray Hidaaya ay ku dhufato qaybo ka mid ah dhul xeebeedka Kenya, iyadoo dowladda ay joojisay dhammaan doomihii kaluumaysi ee ka kaluumaysanayay xeebaha waddankan Kenya. Dadkii u dabaaltagayay xeebaha Kenya iyo dhammaan dadkii ganacsiga ku heystay agagaarka xeebaha si loo yareeyo khatarta ka iman karta duufaantan oo markii horeba soo martay wadamo ka tirsan Afrika sida Tanzania, waxaana la rumaysan yahay in saacaddii ay jari karto 110 kilometer. Sida ay sheegeen aqoonyahanno badan oo waddankan u dhashay, xaalada adag ayuu dalkan ku jiraa, waxaana dowladda loogu baaqay in musiibo qaran ay u aqoonsato xaaladahan ka dhashay in dad badan oo Kenyaana naftooda ay waayaan. Meelaha dalka Kenya aadka looga digayo waxaa ka mid ah in dadku ay ka fogaadaan goobaha biyo-xireennada ah, wabiyada, iyo meel kasta oo tog ah oo biyuhu ay soo mari karaan. Sidoo kale dowladda Kenya waxa ay ku dhawaaqday in lix ka mid ah biyo-xireennadeeda ay karkaaradu soo jabsadeen, isla markaana fatahaad culus ay ka samayn doonaan meelo badan oo waddankan ka mid ah, loona baahan yahay shacabka inay aad u feejignaadaan. Iskuulaadka oo la furi lahaa toddobaad ka hor ayaa gabi ahaanba weli xiran, ardaydana guryahooda ayaa lagu celiyay kadib markii iskuulo badan ay roobka saameyn xoogan ku yeesheen. Sidoo kale waxaa dowladda loogu baaqayaa inay xakamayso baabuurta isaga kala goosha gobollada Kenya maadaama khatarta daadadka ay aad u sii xoogaysanayso. Dhinaca waqooyi bari Kenya, saameyn lixaad leh ayay ku yeesheen roobabkan fatahaadaha wata, waxaana inta badan saameyntan ay gaar u tahay dhinaca wadada isku xirta Nairobi iyo Garissa oo xilligan go'an dowladuna ay ka digayso cid kasta oo doonaysa inay halkaasi aado in nafteeda aysan ku qamaarin oo ay ka joogaan. Dadka Soomaalida oo intooda badan safarri ah ayaase sababo kala duwan adeegsanaya si ay Garissa u gaaraan oo dana gaar halkaasi uga xiran si ay u soo dhameystaan. Kenya marxaladan waxaa lagu sifeeyey tii ugu adkayd ee dhowaanahan soo marta, iyadoo roobkan haddii ay sii socdaan laga cabsi qabo in dad badan noloshooda ay ku waayaan. Maslax Abu Karxaaji, KNN, Nairobi. Wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa gaaray magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, halkaas ay ku soo dhaweeyeen wasiirka arrimaha dibadda Kenya
سالي يا مدفادي وزير الدفاع كينيا آدم بردو علي وزير كاربها دبدا حكومة فضل الكسواري أحمد معلفقي حبنا كتر سن دولدة كينيا يا سفير كسوماليا كينيا جبريل إبراهيم عبدالله سفير ك أما سفر كريز الوزارها يا وحا ومركا كو آدينها يتكين تحرير كان لبدا دل هربرين تيسكاشي كارين عيدا قناعسيقا سعودال كأمنيقا قارهان لدقالان كالشباب دالحيسكا عافيماتكا يا وحب رشادة رئيس الوزراء حمزة عبد البرّا يأنت وجو كينيا وحول كل مدونة ملحة ذلك جالية الصومالية يكون الكينيا سقوله وذاك يفرصها مع الجشية كجرا ذلك قرشها دور الديسكا لدقالن كالشباب يهرم رنتا كابياش دقالها ذلك سيدوك له ما أنت قلين كده بيه وحال فيلا يا الصومالية يا كينيا إني مقالة النيروبي هو كلا صحيحان هجيسية ذا أمني جا يدفاع يلا بدل ذل وحنا هجيسية صحيح وذكوا بجو كنا قندونا رئيس الوزراء حمزة عبد البرّا يمد حوينك حيانك ذلك كينيا وكان رئيس الوزراء حمزة عبد المرّة وكهل أجيت كأوتجي كينيا. لبا أجيت أيو سفر كان يولي هاي مدوحة مد كان ده فورمال كا أو لبا الدولة دوت أي قوة هذا ليان وأنا واحد ليان وحيابه هادن توقع لبا الضل ولا لها دريس كا وحنفليا إني معلم هنجوين ضد تكنيكال لبا دينا كديمنا وزير دي باكو صابيري ما انتراني كو صابيري وحارجيني إن شاء الله هشيسيو دانوا شعب كينا لبدا شعب إيه لبدا دولدود إيو ريجين كدن إن شاء الله إن كو سوق بقبينو وانا نوسي سعون دونان كوميشن اسكو حران و هير وزيره و شقيه و مروالبا اسو إمادا ايا جيره كاسانا دير هاي رادو الله اكتف كرينيا هادنا شغيه سوء سعوتها تاسو انت قيبتك كلا سفرك ان شاء الله وقيبتك انا سوء ايمان دون بلوشدينا كلا دون كينيا صوماليدة شوكتا وانا سارك دوننا هادير هاي رادو سي انتي صورت قال هل هل اي سي جروب جروبا انت با اي سي وحان رجينا ان شاء الله وين او اينو كوشي كيسنا بواهيلي دوننا رئيس الوزراء حمزة عبد البرّة وجدد وين كينيا وتجي وإن كينيا وكلها لحرير كصومالي كرده حياة سيدي لوات كين لها سدوا كرنا هشيس كالفيرة يعني وسحدان حكومة ذها نيروبي مقدشو إن مركز رئيس وزاره وجبجو كنقله هالكوركاس ظهور نماذج كلا سعوتان والراديو كل مية من كان أخبارات كعالم كان ملتري يهودا يا أمر شعب كفلسطينيين تقحطوا كوا مجال الرافع قسى حل ساعده قدم به يهودو أي دقيقة جسنا سيقيبك مدا مجال الرافع تاس ويكود لين كدوات صد روح فلسطينيين شعب ككونوا المجال الرافع يا وجهة يا عبسيات وحوجا يجو ولا عكم وجيه دولان كيهود قرشين يسين كوا قادان مجال داس way degan yihiin in ka badan 2.4 milyan oo qaxooti falastiiniyiin ah ku dhawaa 3,000 oo falastiiniyiin ah ayaa yuhuud ay ku dileen duqeymaha ay ka wadaan qasa tan iyo bishii October ee sanadkii hore 2023 ugu dambeyntiina ku dhawaad 100 ruux ayaa ku dhintay daadad ku rogmaday qayb ka mid ah dalka Brazil gaar ahaan koonfurta wadanka duufaan dabeylo iyo sidoo kale daadad xoogan ayaa waxay saameeyeen koonfurta dalka Brazil gaar ahaan gobolka Rio Grande do Sul loo yaqaan. 87 ruux ayaa ku geeriyootay roobabka sida dawladdu ay sheegtay iyo duufaanada. In ka badan 115 kun oo ruuxna waa laga soo saaray deegaanada koonfurta dhaca maadaama ay saameen xoogan ku yeesheen isbeddelka cimilada iyo roobabka miyigaanka ah ee saameeyay qayb ka mid ah koonfurta wadanka gaar ahaan magaalada loo yaqaan Porto Alegre oo magaalo madax u ah gobolka dhaca koonfurta wadanka Brazil ee loo yaqaan Rio Grande do Sul. Gudahaana qodobkaas ayaa u dambeeyay warkeena duhur nabadgelyo.